ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Howlgalka inta uu socday ayaa lagu soo qabtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilalka ka geysata gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ka kooban 7 xubnood. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay sidoo kale noolaha lagu qabtay laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Shabakada la qabtay ayaa qiratay in ay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay Gaalkacyo tan iyo sanadii 2018-kii, waxaana wali socda baaritaano ku aadan in ay qirtaan falal dambiyeedyo halkaas ka dhacay, sida ay sheegeen saraakiisha booliska gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale saraakiisha Puntland ma aysan soo bandhigin magacyada iyo sawirada xubnaha howlgalka lagu soo qabtay, balse waxa ay sheegeen in maxkamad la horkeeni doono. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somnius TV, Muqdisho. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.